gabiley gobolkii shacabiyada iyo shucuurta Soomaaliland waxa maanta si balaaran looga xusay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland ee 20ka February oo ku beegan maalinta UFO ee dhalinyarada Soomaaliland ay ka dhidhiyeen falalkii arxandarada ahaa ee rajiimki siyaad barre uu kula kacay shacabiga reer Soomaaliland sidoo kale barnaamijkan ee shacabka reer gabiley isku soo bixin ayaa lagu taageeray madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi qudbad uu ka jeediyay labada gala qaran ee Soomaaliland ee uu kaga hadlay qadiyada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland shacabka magaalada gabiley iyo caasimadda gobolkan waxay ahaayeen kuwa shucuurtoodii dareenkoodu la man yahay jiritaanka qadiyada iyo qaranimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halku dhigeyra bulshadu ay ku muujinayeen rabitaanka iyo qadiyada qaranka Soomaaliland ayaa ahaa sidan arur iyo ciroole maanta gabiley waxay u ahayd maalinka duwan maalmaha kale oo ay muujinayeen goon isku taagi iyo loo soo noqoshadii qaranka maanta taabagalka ee maanta tartanka ugu jira ka mid noqoshada wadamada dunida ee horumarsan shacabka gabiley oo ugmaraya fagaaraha kala duwan ee magaalada ayaa isugu soo biyashutay khayriyada magaalada gabiley waxaana halkaas ay ka dhiibteen dareenada kala duwan ee ka qabaan maalintani waxaan leeyahay jirtukii xasuu qidigaad nasaartay ee darxumad una dheereyn dadku muun ilaawina dadka iyo dadku ma way damqanayaan ciidda damqanaysa dadkeena dhaafo daarii dumiyo dooxistii ragaa digniin noogu filanay dooni mayna xamar waanu diidanahay malaayiin ka tiro badan inta weynow madiyiyo mulaaqiyo nin weyniyo birmagayda tiro badan sida maqasho xoolaha inta mareegyo lagu xidhay mishiigaana lagu furay farmaajo waxa leeyahay ee morgan iyo buuliyo farmaajay dirkaagii mariya rasaasaha ma maantaa bilaawaa qaldame waxaan ku leeyahay xan suuqii maanaanu loobin xiyo wuxuun ku dhalaydii maanaanu loobin nacalaa ku dhalaydii maanaanu loobin waxaad nagu samaysaen maanaanu loobin marka horena maydaan soo khasbin annagaa idiin nimid wa haddaanu idiin nimidna waxaanu idinka gaadhnay khasaare waxaanu idinka gaadhnay goblon waxaanu idinka gaadhnay geeri waxaanu idinka gaadhnay guuldarro caalamka soomaalilan kuma iman ciyaar ninka maareeyo la yidhaahay xalay haddayina maareeyo laguma yidhaahay masiibaa lagu yidhaahay waxaad tihiin mahakadayaasha maharsadayaasha hanadadii soomaalilan waxaan leeyahay hororkiiyo waraabaha ka ilaali maatida oo waxaan ku uri cadowga iyo isha gowracan ee laynagu soo eegaya ilaahay kaa leh cadowgaaga cabdi dhalaha ka dhigo laakiin soomaali iyo soomaaliland baan isku daraynaa cerka hadduu ka soo dhacayna ka yaali mayno yaali mayno yaali mayno farmaajana waxaan leeyahay islaam baa xaabad la kici weyday 80 jir baa eedo 20 jirkeega xaabad ay qaadi jirtay bay doontay inay qaado maalin iyaga oo dhagax shita oo shii aan doonaya mabdoodayna dhagax ku sheegtaan xabad lala dhacay bay ahayd maalintaasi maanta idinkuna waxaad ku ciidaysaan ood ku naaloonaysaan nabad iyo farxad maanta milatariga waddanku waa idinka madaxweyne aad baan kugu taageerinaa codkaaga diidmada qayaxan oo aad ku diiday madaxweynaha soomaaliya farmaajo waxaan leenahay maanta ilaahay naxariisto dhalinyarada dhimatay ilaahay naxariisto madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxaan ku abriyeynayaa qaankii uu ka qaatay farmaajo inuu yimaado waddankan uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa waxaan leenahay dhalinyarada reer gabilanahay waan kugu hambalyeynaa hambalyo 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 maalinta dhalinyarada jamhuuriyadda soomaaliland oo ku beegan 20kii February oo sanadkaasa loo xuso maalinta dhalinyarada oo ah maalintii kooxdii UFO ay u shahiideen maanta oo kale intay soo baxeen iyagoo dhagax sita qori lagu laayay maanta waxay tahay maalin xasuus leh waxaan ku xusaynaa nabad waxaan ku xusaynaa qaranimo waxaan xusanaa maalintii dhalinyarada jamhuuriyadda soomaaliland ay u istaageen inay iska celiyaan oo ay la dagaalamaan oo ay ka dhiidhiyaan waqtigii tacadigii dowladda siyaad barre sidoo kale waxaan waad taageernaa khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland madaxweynahan dooranay baa jooga baarlamaanan dooranay baa jooga dhalinyartiisa u joogta marna ma dhici karto in waxweyn qaranka loo soo hanjabo in qol hoostii looga soo hanjabo annaga ayaa idiin joognay aan leenahay maalin walow noocanana ma garanaysaa annagana way nagu mudan tahay waanan ma garanaysaa weynaananaa wax maaha dhayal nagaga meedhmaya ka dhabarkayga ku jiraan nu ma garanaysaa dhaxal uga dhiganayo inuu fariintaasi ay gaadho aan doonaynaa waxaa yaruunaan ma garanaysaa saan kaga tegana maaha maanta waa maalin soomaaliland loogu baahan yahay inaynu caddayno qarankeenna inuu inaga inagu fadhiyo ee aanu ku fadhiyin shakhsiyaad aanu aad haddaanu shacabweynaha reer gabilenahay u taageersanahay madaxweynaha qaranku khudbaddii shalay labada gole ka jeediyey waxaanu leenahay madaxweyne shicibkaaga maanta waad aragtaa reer gabiley iyo waad aragtaa qarankii oo dhase looga soo baxay waxaan leeyahay
إنما ذا يرى نوبل بيس برايس الدنيا هنا نوب سمال لأن ملا قوقات نوبل بيس برايس معها عدة دون إنسان صفر اللي ذا نوبل بيس برايس ده ولدي محمد زياد بره أي كرة كعذاي دلني يرني ماذا أنا واحد إنتو مر لبعض وحن لا يا هاي رئيس الوزراء دل كيتوبيا وحن لا يا هاي أنت كمان في لين الفرماشو وأستكو قاعدة تظهر دوبت سومالي لان وحوي قد يد جمهورية سومالي لان أرضي دي هفا وأود متي مشاهدين تيا سلام وأود انتين أنا ونوان أود مننا ولا أبي أحمد بان وحنا قاعدين ولا فرماشان وحنا قاعدين ما رحيم ما أنت وحن ندو بلد جنا سومالي لان يست بيجي أو أعمال تي قرني ما سومالي لان بلينير تي كدي دي دي بتشي لوج يستي ثاس وادار كسان إذا كلنا واحد كل دن إن أدلو تغيريو مدحوينها سومالا مصابيحي هذا الكي كي مدئي أهاينو فرماشي مادو سومالا بحيد دبلماسية وحنو لين أهد وينادو لكن فرماشي ميل وداي الكي ماني سومالا ماها يغنو حالكا سيكا لي مايرك حجينكا مايركا برا صابكا مالين تاسي بالير توفو أو مالين آذي آذو قاليا أو تاريخ دي نكو سنتان أو دقاقاقية دي وغو هرهي يا نكو سوعلين اندي حريدة قرن كان جمهورية سومالا ناي بلامين مالين تاسا لو استي مالين تا داليير تا جمهورية سومالا مانتا مركا مانتا وحنو لعيدة نا داليير تي سومالا اي داليير تا سومالا لان ايا وحنو غفا يسان نا اينا اينا كو تاغيرنو مدحوينها قرن كان جمهورية سومالا مغانا موسى بيحي عبدي مغانا مدحوينه انا وشعب كيري قبلية وحنو ديار انا هاي انا نكوبوهم باليينو وبدي تاريخي هاي اذو جهدسي شعب ويلها الرئيس ومالان اذو جهدسي بارلمان كقرن كي دستوري هاي وانو لان هاي دمبان قضو بادات كغاها دشوردن وانو تاغير سن هاي مغانا مدحوينه وحنو تاغير سن هاي وشعب كو عاد عدو تاغيهين انا موچيان انا كوبو بربر چوغان قوان كاد كغابتي مدحوين فرماچو بلا لا هرگيسو يمريا وحنو لان هاي سيدي ادوغو تري مايا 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 مدحوين فرماچو وحو يمر كرا سومالا نساقو مدحوينها سوماليا وقب انو دلكو يمانا يانو يهي دلك سومالا waxaynu nahay dhalinyartu ugu nasiibka badnay Soomaa waxaynu u baahanahay inaynu dhigeenayo dheecaankeen iyo nafteenaba u hurno qarankan iyo guuleysigiisa qarankan iyo wada jirkiisa qarankan iyo mindimadiisa qaranka iyo ixtiraaf raadintiisa soo sidaa maaha soo sidaa maaha Muqdisho ma la nooga gacan haadin karaa Muqdisho ma la nooga gacan haadin karaa cidda taga samax u wadaana من ماها سوماها وادو نقاط هيال قرن كل سومالا العقل وقم الدور سلكرا بيك استوحن ليه او اسكو دهي انو سومالا يا سومال يقرو اما الرئيس وسارا هو اما ونحوينا هو اما افريكا هو اما ودمو كربا هو عيد كستو او اسكو دهي انا هيميلا قرن كل سومالا لان انا ريبي مچا حابسو تاما يلانو كلهم نحي ولو سومالا يتشوفتان وحنو بلهم نحي هذا انت سومال لانو صوت بقل تاغيسان دقال كي حالي دحدي انك السعودية وادا كسين كاسات وحكا قمال الله اذا نبدأ سومال لانو صوت بقل تاغيسان نيكا قولي قيسو قوانا يا قولي كلاما بغتيو ما انت مدولة موسى بيح عبدي مدحوينها تشمرية دا سومال لان هذا الكي نكفل اينا يقولي مدى اينا نكفل اينا مو عرانين مدى انا مدحويني انبو كاف كان نكفل اينا اعتري بقول كيف بقول بانو كوه هم بليين هنا وارما يدا سدو يدي سمي دانا كيدي وارما ميل دو بوكا سوق آدي اللا فقا ميشو ميدا كسو قوي وحلا ليا ويحي ودا كيم السفر قليا الصوماليانا ديار بانونا هي دفاع ودا قرن هكاور وين حلقن كا وحكوه ميد او كبا شايدا وليب إن مشاهدين تي إيا قناع ستادي إيا وضياشي إيا وحقرت كي يبقى ليردي سومالي لان أيهن تي قريقة وقاتان مركي سوقي كري وايين يجي عبكا أفقويني وحيالو كوركا عيدت في سومالي لان إيدا جنا الجمهورية دي سومالي لان تاسا سببتين مركا إن هلقن هو يسان لغا غهر تقول الله في ماربا كنتي لغو دفاعو شرفتين لغي عبدي قيلنا إيا وبدين سومالي لان ربان وحا كل بنتي وكو باباي وكو بركعي إن كبدان سدير بقول أكون أقف واحد إن تيبال ليه بقول يو كنتن كنتي عن عيرال بدن أنا ما أنت عدمة كنولي مدحوينها جمهورية سومالا لان مدن موسى بيحي وكنتي أها نيوا ياراقا وهرقن كي كسوة تنبغتي إسوار للي يرا أو إنتي نوليك أو كسوة بحاج شام عاديه مقرن سادير مريكن كي يروشكا أيوها دان قرية قاتو النقضي إنو قلو شبادي وكنتي حرائيو بدكي سيقرن كي سلا إنا جانا دالي يراهان ما أنت عدد داني لوين هاي
ودك ويلوح روسيه هاي وحنا دوننا إنا إنه قلن يحب يبسقع يعقل بع كدي فعلا صار إنا جمع قرنا إنا جرا ها رنتي مدحونا هو حنقول ما علينا يا قطب دي تاريخ هاي رنتي وش هذي ولا بدك قري رنتي وكو عبري سياسة السومالي أنا وكو معمول هدي هاي نقول لهاي جدها هي هدي هاي نقول لهاي دي بدرة هك أنا وكو كعدي حلال افتباء وعلاية مدحونا وقران كوك قاتي أرن كوك قاتي فرماشة يدور دي سي إيه هذا الكيسي وين قرنا لي ترى وحن وين عالمك وحن وش هي الناس السومالي لأن إنا يتهاي قرن مدح بنان أو رسول نقضي حكومة دي سي وانا قرن خصرية إد والباء ودولة سئلة سومالية جيسة دي كانت تقيا وأركي سنة دولة دي انجليسكو إلا يكبح دميده ويرو على كذي كلابريسي إلا يسكو قصبة يا مانت ما تكتو إد والباء حرية بيلا لهاي مكا هل قدر يبع لهن هاي حكومة دي قرن مدى سومالي لان هاي way la haajiyay telefishanka qaranka Soomaaliland gobolka Gabeelay.